gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxa uu kulan la qaatay gudoomiyasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada tan Muqdisho. Warkan waxa inoo diyaariyay Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Kulankan ay yeesheen gudoonka gudiyada joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyasha baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa waxa uu isugu jiray soo dhaweyn iyo isbarasho xarunta golaha aqalka sare ayuuna kulanka dhacay. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen golaha aqalka sare iyo kuwa maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku hadlaya magaca gudoomiyasha baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa u mahad celiyay gudoonka iyo weliba mudanayaasha aqalka sare, asagoo ugu mahad celiyay gudoonsiinta xeerosaadka uu ku shaqeeyo aqalka sare. Runtii waa u mahad celinaynaa dhammaan aqalka sare. Waad ogtihiin guud ahaan gobolladay ka yimideen hogaamiyaashoodana waa fadhiyaan. Sida gudoomiyaha aqalka sare uu sheegay, waa sugeyna annaga naftarkeenna waxaan lahayn mar hore idin soo gaari doonaan, laakiin cudurdaara laga bixiyey oo waa runtii inay noo soo socdeena meesha nooga muuqata. Midda hadda loo baahan yahayna waa midda hadda taagan oo ah samatabixinta ummaddan sidii laysaga fahmi lahaa oo loo wada shaqayn lahaa. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna maamul goboleedyada dalka u sheegay in loo baahan yahay xoojinta wada shaqaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Annagu aqal ahaan aad iyo aad u qiimeynayna oo aan ku tala jirna seminaarada ama workshopyada la qaadanayo ay golayaashu qaadanayaan in lagu qabto dalka gudihiisa, gaar ahaan marba dowlad goboleed lagu qabto. Arrintaas oo dhowr arrimoodba ay meesha kaga baxayaan. Waa midda koowaad, kolka ugu horeysa isbarasha imanaysa, in la isbarto oo aqalladu golayaashu ay isbartaan. Waa talabaade, yacni waxaan aad mooddo xuduud in laynoo kala sameeyey siday meesha uga bixi lahayd. Waa markii ugu horreysay kulan yeeshaan gudoonnada aqalka sare iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.